gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Naaleye Axmed Shiiq oo xilkaasi iska caslay dhowr bilood ka hor iyo xogayaa gobolkaasi Sharmaake Saciid Axmed oo galaabta shir jiraayid ku wada qabtay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaa waxay ka hadleen qaabka ay u arkaan xilki ay ka hayeen gobolka Sanaag oo toddobaadkan gudihiisa barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay uu ku wareejiyay barasaab ku xigeen iyo xogaya cusub oo gobolkaasi loo soo magacaabay taasi oo goobta xil wareejinta aanay xaadir ku ahayn labadan mas'uul ee xilka hore u hayay waxayna xil wareejintooda ku sheegeen mid aan loo marin sifihii sharciga ahaa waa sida ay hadalka u dhigeen iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay xil wareejin uu sameeyey gudoomiyaha gobolku oo tahriib ahayd anigoo ah xogeyihii gobolka Sharmaarke Saciid Axmed muddo badan kasoo shaqaynayay xilka gobolka muddo 2 sano dheeraada maalin dhowrta waxaa dhacday inuu gudoomiyaha gobolku anigoo ah kusimihii gobolka isagoo muddo badan ka maqnaa isaga iyo ku-xigeenkuba inuu sameeyey xil wareejin tahriib ah oo uu inaan dusha kaga keenay gobolkii runtii anigoo jooga magaalada inuu sameeyey xil wareejin uu isagoo soo jarmaaday aanan magaalada ku ogeyn maadaama aan kusimo ahaa riboot baan isku lahayn wargelin baan isku lahayn iyomuu soo sheegin xafiiskiibuu ku kallahay xafiiskaygiibuu jabsaday dabadeetana wuxuu sameeyey xil wareejin aanu ii sheegin ina soo ogeysiin taana waxaan u arkaa sharci darro xilligan waa xilli kala guur warqadda sida ii timi oo aan shalay arkay waxaa ku qornayd 26-kii bishii 11-aad taasna waxa weeyaan waddanka madaxweyne cusub baa qabsaday waxaan u arkaa rafadkii ay rafanaysay xukuumaddii madaxweyne siiraanyo ee waqtigeedii dhammaaday iyo tacadiyadii ay samayn jirtay inankan ugu bedelay uu meesha keenay anigoo og inuu xilku yahay meerto marba qof qaban karo qoriisu dhiib tahay ma aha qof ka shaqaalaysan hay-adda shaqaalaha sharmaarka waxaan leenahay nin daayar baa tahay qaranka waxaad u haysaa hay-adda shaqaalahaad mas-uul uga tahay arrintaas inaad hoos eegtid baan kugu baaqayaa miidiyahana wuxuu mariyey gudoomiyuhu inaanu keen shaambadihii iyo agabkii aanu haynay gobolka agabka aanu haynaa waxaanu wareejin lahayn ama ay sida sharciga a tahay marka waxna la soo ogeysiiyo oo aanu mas-uulka laygu bedelay aanu dhiibo wixii aan u hayay qaranka uuna igala wareego ma aha wax miidiyaha lasu soo mariyo oo wax sharci darro ah waa wax in badan caqli darro iyo cilmi darro oo gudoomiyuhu xaggiisa ka timi boobkii kale dalka ka socday in boob cusub lagu soo kordhiyo macaa xil wareejinadii la boobayo annagoo magaalada ku sugan oo anigu xilkayga aan markii horeba anigu iska casilo istaqaalad ka dhiibay shaqo xumada iyo xumaanta ka jirta awgeedna aan uga tegay haddeerna annagoo magaalada joogna ayaa waxaa la sameeyey xil wareejin miidiyahana waxaa naloo soo mariyey fariin ah agabkii iyo waxaa la kaale annana haddeer miidiyaha waxaan u marinaynaa deefarinta teedii jawaabteedii in agabkii naga soo doontaan marka miidiyaha noo ballana halkaasina ka wada hadlaynaa brotokoolkii iyo sunnihii dowladnimadana waa lagu tuntay aad iyo aad baan uga xunnahay arrinkaasuna arrin fool xumo ah oo gobolka Sanaag ka dhacay weeye sunnihii dowladnimadana waa lagu ciyaaray annagana waxaan damcayn nala ka dhigo niman isku dhejinaya xilka imankii maanu ahayn xashe maanu ahayn anigu anaaba ka tegay xilka oo iska casilay sharmaankana warqad baa loo keenay sharmaankana diyaar buu ahaa inuu xil wareejinta sameeyo waxaasuna waa wixii aan anigu shaqada uga tegay iyo xumaantii iyo maamul xumadii ka jirtay gobolka aad iyo aad baan arrinka u cambaaraynaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyrigaabo